way bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan ka hadlo arin ay ahayd mar hore inaan ka hadlo laakiin hawlihii shaqo ee jiray iyo arrimihii isku biiritaanka xisbiga iyo shaqooyinku ay naga soo dhex galeen waxa weeye arrinta la xiriirta dhulka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed baryihii dhaweytay ay xaaladda adag ka haysatay isku dhacyadii naga dhexeeyey deegaanka soomaaliya iyo deegaanka canfarta arrintaas oo intii hadda u dambeysay xogo aan sax ahayn oo sal iyo raad aan lahayn la soo tabinayay sidaad la socotaan golaha fulinta ee deegaanka ama cabinet-gu wuxuu hadda ka hor fadhiistay shir uu arrintaa kaga hadlayay go'aan uu ka soo saaray go'aanadii uu soo saaray cabinet-gu go'aan kale uu buriyey oo sharci ilaa hadda ma jiro go'aan kaas kama dambaystaha ee soo baxay haddii la burinayo laguma burinayo qol madow oo mas-uuliyiin lala galo wuxuu ku burayaa oo keliya broceskii loo maray ahaa in si bilcadaan ah inta lagu soo celiyo gol isla golihii go'aamiyey in lagu saxo hadduu khaldan yahay laakiin annagu waxaan qabnaa ma khaldanayn sax buu ahaa shacabka soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka dhulkaas aan ka hadalay dhuun yar loo yaqaano ama cadaytu cundhufo garba ciise ku nool gadameytu waxay xaq u leeyihiin inay ayahood ka tashadaan waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto waxay xaq u leeyihiin wixii ay rabaan inay sheegtaan waxaa siinaya dastuurkaa siinaya xukuumadda dowladda deegaanka soomaaliyeedna arrintaa marnana kagama hadhayso inay maaragtay dadkaa dayacdo lagama yaabo marka waxaa jiray shira lagu qabtay dardhab iyo meelahan iyo oo shacabkii qaarkii loogu tusay in arrintii noocaas ahayd deegaanku xukuumaddu ay ka bixisay tanaasulaad waxaan shacabka u sheegaynaa in hawshaasi ayna jirin sida hadda aan halkan uga sheegnayna aanu ilaacadaha kale ee maxalliga iyo kuwa kale uga sheegi doonno kulankii ugu dambeeyey laga galay arrintaas markii isku dhacyadu bateenna wuxuu ahaa mid lasla qaatay in cabashooyinka shacabka halkaas ku nool sida waafaqsan dastuurka iyo si nabadgelya ah in xal lagu raadiyo in maaragtay lagu raadiyo taasi ma waxay noqonaysaa aftiin laga qaado waxay noqonaysaa in guddiyo baaritaan loo diro waa la eegi doonaa marka xukuumadda deegaankuna intii karaankeeda ahayd mar walba hiil iyo hoowey la garab istaagtay shacabka soomaaliyeed maantana waa la garab istaagannahay waxaa ka jiray intii aan ku maqnayn xaaladahan xisbiga iyo arrimahan in shirar laga qabanqaabinaya halkaa oo ay ka socdeen oo laga sheegayo shirar baa la qabanayaa laleeyahay anugu shirarkaas khalad baan u arkaynay maanaan taageersanayn raalika maanaan ahayn walow dadka badankiisu aamuska annaga ay diidanayeen ma laga hadla ay lahaayeen haddana xilliga iyada hawlo ka waaweyn taas oo aan ku jirnay baa jira shirarka haddii la qabanayo stakeholderska dadka arrinta ay khusayso annaga ka mid a waxaa ka mid a madax dhaqameedka deegaanka soomaalida katirka ka mid a wixii oo aan korka laga bilaabin hoosta uun dad meel fadhiya inta loo tago shir baa la qabanaya in la yidhahdo khalad weeyaan taa marka mar walba oo aan ka hadlaynay ciddii hawshaa weydeen oo aan kala hadalay waxaan hadda ognahay in la joojiyey hawshii noocaas ahayd dowladda madaxweyne nala soo xiriiray wasaaradda nabadda ayaa arrinta qabaqaabisay sida telefishinka etoobiya uu sheegayay arrintaasna shacabka qaar sida ay v o a iyo ay sheegayeen idaacadahaanan dowliga ahayn ee gaarka loo leeyahay ama dibadda iyo in dad qasab lagu soo xiriyay ay shirka ka qayb qaateen maxaa ka jira arrimaha madaxweyne wasaaradda nabaddu haddii ogeyn toonna annaga nama ogeysin anagu labanaa socon protestna waan ka samaynay waan ka cabannay waan la hadalnay wasiirka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waan la hadalnay arrintaas inay saxayn waan u sheegnay hadda xogta aan hayaa waxa weeye in arrintaasi la joojiyey lana garwaaqsaday sidii loo waday inay khalad ahayd xogihii la soo saarayayna xogo badan oo khaldan ay ahayn dadka aaggaas ku nool jujuub iyo dhabagarac kuma noqon karaan waxayna ahayn marka annagu xukuumad ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaan sharafta iyo maslaxada iyo danta ummadda soomaaliya ilaalino yaan anagu taagannahay taa macnaheedu shacabku waxaa laga yaabaa marar walba in laabgaraac joogto ah ay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan inaan dadki inaan iyaga u taagannahay laakiin waxaa jira marar fara badan oo si hoose iyo diblomaasiyad iyo shirar in wax lagu qabto ay ka muhiimsan tahay iyo qoraallo in kor loo qayliyo markii hawshan ay socotayna arrimo waaweyn waddan ka jiray baa jira oo hawsha socday intaana waan hadlaynay waan waxaynayna heshiisyaal la soo galay hoos baa wax loo waxeeyey xukuumaddaa la og waxaasa lahaa waxaan u arkaynay in marka iyada
lagayaabo hawlaha la wadeynaya ahaayeen hawlo shacabkii anaga iska horkeenayay yaba noqon karaan. Marka shacabka waxaan u xaqiijinaynaa, gaar ahaan shacabka gobolka City, in hawshaasi ay tahay hawl Soomaaliyeed, inaan ku garab taagannahay, inaanan kaga hadhaynin, in go'aankii uu qaatay golaha cabinet uu CDC uu yahay inay ogaadaan haddii laga noqonayana xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi. Bannaankanta la soo istaago sababta iyo sababta iyo duruufaha ugid baan uga noqonay in la odhanayo mooye in qol madow inta la galo haba yaraatee masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo xaqii ay dadkaas u lahaayeen inay codkooda la dhegaysto inaanan marna ka tanaasulayn inay ogaadaan baan rabaa inaan farintaa gudbiyo.